war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loogu hadlay wareegtadii ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadanaa in ra'iisul wasaaruhu uu ku mashquulsan yahay howlaha ahantii doorashooyinka una ka gaabiyay war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska maxamed xuseen rooble waxaa lagu yiri wuxuu aad ugu xun yahay ra'iisul wasaaraha qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qoraalkaas wuxuu ahaa mid si ku talagala oo madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hannaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad u xasaasi ah sida ku muuqata waqtiga lagu soo beegay qoraalkan oo xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka ilaalinta hufnaanta doorashada waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu ugu hortago kulanka golaha taasoo si cad u muujinaysa inaanu madaxweynuhu marnaba raalli ka noqon kana noqon doonin dalka ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed ayaa la raaciyay qoraalkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka wuxuu la wadaagay in doorashadan ay noqon doonto mid kale ka jawaabaysa doonista ama wadad u xaari doonta muddo kororsi sharci darro ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu la wareegay hoggaaminta howlaha doorashada madaxweynuhuna wuxuu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey isagoo isticmaalaya xeelado kala duwan ayaa sidoo kale warmurtiyeedkan la raaciyey waxaa xusid mudan in doorashadu uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hoggaaminta dalka oo uu ku jiro madaxweynaha sidaa daraaddeed lama aqbali karo in musharax gaara oo isku dayo in doorashada uu ka dhigo mid ee natiijadeedu uu ku leeyahay saameyn gaara ayaa lagu raaciyay war saxaafadeedka shacabka Soomaaliyeed ayuu ra'iisul wasaaruhu wax u caddeeyay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran saas awgeed shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qabsoomayaa Muqdisho sidii loogu talagalay ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu warmurtiyeedkiisa ku sheegay maxamed xuseen rooble waxa uu wadaa kulamo aragti wadaaga oo uu la leeyahay bulshada rayidka golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka si loogu dhageysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaran ee qorshaysan war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba lagula socodsiiyey in la joogo xilli si wada jira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadii dowladdiska Soomaaliya si loogu baaqsado in dalku galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ra'iisul wasaaraha isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku meelgaarka raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awood u siiyo hoggaaminta doorashadii amniga wuxuu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran inuu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda maadaama xalka kaliya furan qarankan u furan ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah ayaa la raaciyay warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen rooble warmurtiyeedkani waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ku baaqay kulan wadatashi ah oo laga yeelanayo xaaladda doorashooyinka iyo hoggaaminta liidata ee lagu eedeeyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble yaxye maxamuud maxamed shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta